Kulang hapon, daw da yang, ngayon kasto ang nagadaw na isan, iyago kasto at kusugantihi. Isan at timakal hisale, o bernang ichano kakahang di domo, shir dawang kadaay. Tungka si Chabuti o iso, kamang kamisay, mahat kahiritay. Karakoy gawa hafadiya, abdakani dahil o iso, bernang ichasi, iyo shir kasi, so darasay. O nuway yon domo, hagwa. O kukuso dawin iya abdakani? Anduwa. So dawin kabaay. Lila, edba dawin santay, anduwa. Haddana soo dhawayinka bacdi boqoto ugu horeyn heritage shirkeeda samadlaha muxuu yahay haddii aad ifafaala naga siiso aniga intayna daawanayso leeda aad baan maasantahay horta heritage institutionka heritage la yidhaahdo waa institutionka diiwaangashan dalka soomaaliya xaruntiisana waxay ku taalla magaalada muqdisho waa institution sameeya cilmi baaris ku saabsan arrimaha soomaalida hadday noqoto siyaasadda dhaqaalaha iyo arrimaha ijtimaaciga intaba heritage sanadkan waa sanadkii saddexaad ee waddanka Jabuuti ku qabtay shirkan ay lagu lafaguro arrimaha soomaalida ujeedada shirkaasi wax kale maahay wax weyn waa reintegration waxay ugu magacdareen reintegration af soomaali ku noqonaysaa isdhexgalka bulshada soomaalida marka isdhexgalka bulshada soomaalida macnayaal fara badan baa kasoo bixi doona oo inay bulshadu isdhexgasho socially economically iyo politically ba marka duurkan u dambeysay shirkan ay ku qabteen Jabuuti isagu arrimaha geeska soomaalida iyo arrimaha geeska ayaa diiradda lagu saaray marka ujeedada ugu weyn ee ay heritage shirarka noocan ah sanadlaha uu sameeyay wax kale maahi waxa weeyaan waa isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed weliba specifically waxay focuska si saarayaan isdhexgalka bulshooyinka Soomaaliland iyo Soomaaliya waa intaasi xidhiidhka heritage iyo Jabuuti ka dhexeeya muxuu yahay wallahi waa xidhiidh wajiye fara badan buu leeyahay xidhiidhkaasi leeyahay heritage iyo Jabuuti labadooduba dambe isku qabaan labadooduba waa dilaaliin waxay dilaaliyaan arrimaha soomaaliya heritage waa institution ku shaqeeya oo mashaariic oo kusoo qaata arrimaha soomaalida sidoo kale intii uu dhacay burburkii dowladdii soomaaliya soomaalilandna ay dib ula soo noqotay madaxbanaanideedii ee aanay aqoonsi helin cidda faa'iidada ugu weyn ka heshay labada marxaladood dowlad la'aanta ka jirta soomaaliya iyo aqoonsi la'aanta ka jirta soomaaliland oo waddanka xaalujaarka lahaa Jabuuti oo inta faraha badan ee madaxweynaha Jabuuti uu isku dhigayo isagu weynaydeen inuu yahay madaxweyne soomaaliya ku hadlaya luqaddii soomaaligii dhaqankii soomaaligii iyo diintii islaamkii ay midayso yeelaydeen soomaaliland iyo soomaaliya iyo Jabuuti marka laga hadlayo arrimaha soomaalida dembiyada deefkeedii halka keliya bad qabtaa waxay noqotay Jabuuti marka xiriirka isku keenay waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu u yaalay imika sidaasi uu yahay shaqsi wax laga weydiinayo arrimihii soomaalida oo marka laga hadlayo problemiska soomaalida ama marka laga hadlayo soomaali sidee xal loogu helaa isagu waa factor muhiim ah oo meel taagan oo mar walba bulshadii caalamka iyo cid kasta oo arrimaha siinay ka hadasho dowladda ay wax weydiinayso sidaas si la mid ah ayay heritage-na u yihiin inamo dhalinyaro ah oo dhinaca ka soo jeeda soomaaliya iyo bidankooda ka soo jeeda una shaqeynaya sidii maafiyadii talyaaniga ugu dilaaliya arrimaha soomaalida marka xiriirka waxa weeyaan labadooduba waa dilaaliin ku heshiiyey inay dilaalaan arrimaha soomaalida inka cabdiqaniyo heritage xarunteedu waxay ku taalaa soomaaliya maxay tahay sababtay ugu door biday inay Jabuuti ku qabato shirkaasi laba arrimood waxaa ka mid ah qodobka koowaad waxa weeyaan amniga magaalada muqdisho oo aan isku halayn lahayn qodobka labaadna waxa weeye reintegration ka la doonayo inay isdhexgalaan bulshada soomaaliland iyo soomaaliya oo aanay suurtagal ka noqonayn in inta halkan bulsho laga kaxeeyo muqdisho la geeyo laakiin waxaa suurtagal ah in inta hargeysa bulsho laga kaxeeyay iyo soomaaliland Jabuuti la geeyo waa labadaasi qodob shirka soomaaliland waxaa ka quseeyey labo qodob dimuqraadiyadda soomaaliland iyo wadahadalada soomaaliland iyo soomaaliya
wadahadaladaasi soomaaliland iyo soomaaliya oo ay soomaalilandna ka maqan tahay marka laga reebo iyagu dhowr qof oo iyagu iskooda u tagay aanu matalaynin masiirka soomaaliland maxay tahay nuxurka guuda ka soo bixi karaa shaku wuxuu aada iskugu bedelay soomaaliland iyo soomaaliya haddana soomaaliland way ka maqnay wuxuu yahay nuxurka guuda ka soo bixi karaa leyla banalkii soomaaliland khuseeyey markii lasoo gaaday xirsi cali xaaji xasan oo ururka wadani ka socday iyo abion oo wicid ka socday gabar civil society ka socotay sucaad carmiye la yidhaahdo iyo afka caqooyaha kowkood leeya doctor bulxan ayaa soomaaliland dadkii ka tegay banbanalka mataleeyey waxaa lagu soo dhex daray nin la yidhaahdo rofesor afyar cilmi oo jaamacad qadar ku taalla wax ka dhiga anu dambeeyay horta afyaro cilmi laakiin midda meesha taalla waxa weeyaan banalkaas soomaaliland ka tegay laba mawduuc baa laga hadlayay dimuqraadiyadda iyo nidaamkii doorashooyinka jamhuuriyadda soomaaliland markii dambena waxaa xoogga la saaray wadahadaladii soomaaliland iyo soomaaliya okay waayahay qodobka hore ee banalka soomaaliland ka tegay ay ka hadlayeen markaan ku horeyno dimuqraadiyadda iyo nidaamka asxaabta soomaaliland marka laga hadlayay ayaa xaqule inay iibeysay ay ka hadasho horta ma dadkii meesha fadhiyeyba mise cidda arintaasi ay khusayso ee mawduucaasi wax ka odhan karta waa la xisaabinayay oo wax lagu lahaa nidaamka dimuqraadiyadda soomaaliland baa maxayba kana okay waayahay waddanka la joogay ee mawduuca lagu lafaguriyey ee haddana marka arrimaha geeska soomaalida geeskoodu ka mid ahayn oo aan ku dhex jirnay shantii soomaaliyeed bay lahaayeen jabuuti ahaa iyadoo jabuuti la joogo horta dimuqraadiyadda iyo nidaam doorashooyin maa laga hadli karaa taasina mid kaleo meesha taalle bay ahayd qodobka kalena wuxuu ahaa wadahadaladii soomaaliland iyo soomaaliya oo si dadban aad moodaysay inay u furmeen marka yanaydeen intii daawatayna way daawatay wadahadalada jamhuuriyadda soomaaliland iyo soomaaliya way joogsadeen sidaanu ka warqabno waxyaabaha u joogsadeen laba qodob ayaaba saldhigu ahaa labada qodob ee saldhiga u ahaa wuxuu ahaa kow jamhuuriyadda soomaaliland iyo maamulka madaxweyne muuse biixi cabdi oo ka goosadeegay dhexdhexaadnimadii waddanka turkiga oo wadahadalada hosgarin jiray iyo qodobka labaad oo ah irgooyinkii ay soo xulayeen qolada soomaaliya oo lagu soo dhex daray xubno calooshoodow shaqaystayaala oo kasoo jeeda soomaaliland sababtoo ad qofka soomaaliland kasoo jeeda inuu miiskii xagga kale soomaaliya kasoo jeedsado way cuntami weydiiyo dee waaanadeen soomaaliland way ka goosadeegtay saasay ku joogsadeen wadahadaladiisa ku joogsaday oo ciddii masayrka ummadda jamhuuriyadda soomaaliland matalaysay oo ah cidda hadba midida daabkeeda ku haysay bulshada matalaysa aanay waxba ka ogeyn ayaa waxay muuqatay in de si dadban ay uga furmeen waddanka jabuuti wadahadaladiio si dadban u furmeen bay ahayd iyada oo banalkii soomaaliland ka tegay loo soo fadhiisiiyey yeelaydeen xubno ka mida baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya iyo baarlamaanka wasiirada jamhuuriyadda soomaaliya oo soomaaliland kasoo jeeda ayaa bulxan iyo sucaad carmiye iyo xirsi iyo doctor abian iyo professor abian lagu yidhi idinku yooyo tala waxaase hadda wax meesha qabta iyo wax bulshada soomaaliland cuntabaysa midna maaha laakiin sartu halkay ka qurantay waxa weeye inaynu dee isweydiinno soo maaha maxaa keenay kala socodka ay kala socdaan eedaydeen su-aashaasi cabdiqana waynu u imanaynaa markay sidaasi tahay soomaaliland oo ay si dadban ugu socotay wadahadalada soomaaliland iyo soomaaliya ciddii soomaaliland masiirkeeda ka hadli lahayd ama qusaysanay meesha ka maqnay raad caynka u eeg bay soomaaliland ku yeelanaysaa markaad muuqaal ahaan guud u eegto wallaahi marka ay bulshadii soomaaliland qayb ka mid a iyo dadkii matalayay ee masayrka umadan hayay ay kala socdaan imaj iyo muuqaal aan qurux badnayn bay sawiraysaa taasina waa dulinimada iyo dacufnimada aynu ka dhandhansan karno inaanay siyaasada arrimaha dibadda jamhuuriyadda soomaaliland inaanay intijaah siyaasiya oo qorshaysan aanay lahayn waa tusaalaha koowaad waa tusaale nool oo aynu taaban karno marka midda meesha taalla waxa weeyaan cidda midida daabkeeda haysa waa wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda soomaaliland wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda soomaaliland waxaa looga fadhiyaa inay intijaah iyo istraatiijiyad rasmiya oo cad oo halka laga dhaqaaqa iyo halka aynu ku soconnaba caddayn karta waa inay ummadda ku dhaqdo haddii taasi la waayo dee waxaa jabuuti ka dhacay ayaa dhacaya oo bulshadii qayb ka midina mashaariicaha midaysan
ee qolada heritage ay jabuuti ku soo macmalayeen ayay dib bulshada ku dhex daadanaysaa. Xukuumadiina ilaa imika way aamusan tahay. Marka waxa weeyaan masayrkii ummadda hadhow toolin la isweydiin doono haddii calaamad su'aal baa la saarmaya. Taasina dee maaha mid ummadda u cuntamaysa ee ciddii dee hawshaasi lahayd. Waa inay fadhiga ka kacdo, waa inay shaqadeedii qabsato. Imika xukuumaddani imika roodeynka ka yahay dowladda Soomaaliya ee farmaajo guddi buu soo xil saaray ummadda doontooda hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Mid ka midna uu markaasi soo shirkaasi uu qayb ka ahaa uu fadhiyay. Dowladdu imika madaxweynadeedu waa sii dhamaanaya, waa iska gabagabo. Haddana waxay soo saartay guddi uu xil saaran. Waxyaabaha caqabada ku ahna waa la is odhan karayaa. Hadba dowladda bedelaysa inay mawduuc iyo barnaamij gooni ah iyo program gooni ah ay la timaado. Wuxuu yahay muuqaalka guud halkaasi kaaga muuqda? Waa muuqaalka guud ee meesha ka muuqda, wax kale maaha leeyahay. Muuqaalka guud ee meesha ka soo baxaya waxa weeye waa waxaasi imika saacadaas aan wada joogno oo aan wada hadlayno. Muqdisho shir baa ka socda. Guddidu farmaajo magacaabay baa furtay shirkii wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Marka Muqdisho hotel ka mid ah hoteelada Muqdisho Shimbiray oo heesa Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadlayay iyo guddidi wada hadallada iyo wax noocaas, kaasoo kale uu buu la mid yahay isbaarada ugu weyn wada hadalladii Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyay dowladda farmaajo u dhigtay. Wax kalena ugu may dhigiray waxay samaysay Soomaaliland xubno ka soo jeeda oo xagga u shaqo tagay ayaa guddidii la hadlasay Soomaaliland sida markii hore u xusnay ay ku soo dareen. Okay, guddidan uu imika magacaabay isagoo ay muddadiisu sii dhamaanaysaa waxa ku jira laba shaqsi oo ka soo jeeda Soomaaliland, ninka la yiraahdo Cali Jaangali iyo ninka Baadiyo iyo nin kale, laba xubnood baa ku jira. Waxaasoo dhan wax kale uma samaynayo. Dowladda Soomaaliya diyaar uma aha inay Soomaaliland iyo Soomaaliya intimis isugu yimaadaan in la garnaqsado oo wax iskaga keen jiray sidaan ugu kala guranano, iyadoo oo cid labadeennaba dhex u ahayay ina dhex fadhido inaynu intaynu isku nimaadno dowladda Soomaaliya diyaar uma aha. Marka waxa weeyaan waa kolba jalfis yar oo ay dowladda farmaajo u dhigayso wada hadalladii inay dib u bilaabmaan. Marka la soo hadal qaado wada hadallada bilaabmayaba sheekooyin yar caantay oo kuwan oo kale la mid ah ayay dowladda Soomaaliya samaysaa. Marka wax kale maahay, waa isbaaro ka mid ah isbaarooyinkii markii hore waa wada hadallada ay u dhigeen unbay guddidana kamid tahay leelay. Imika waxaad cabdiqan oo ka dhawaajisay in guddidaasi hadda lasoo magacaabay inay ku jiraan laba xubnood oo kamid ah kasoo jeeda Soomaaliland. Soomaaliland iyadu waxay leedahay si ka igor keenina annaga, inta annaga gooni goosadkayaga diidan annaga si gaar ah wada hadlayna si uu xirsi oo markaasi hadlayo aad uga dhawaajiyay. Soomaaliland waxay leedahay idinku ha soo xulan in ciddaydii ka hor imanaysa. Soomaalilandna cidda annaga wax ka rabna waa idinkee, idinku annaga nala hadla. Oo inta badan ay Soomaaliya leedahay waxyaabaha shirka ku joojiyay waxyaabahaas ka mid ah. Halkaasi laba muddo 20 sano ah Soomaaliland wada hadal lama gelin Soomaaliya. 2012kii bishii February ay la gashay. Waa runtaa. Waa dhabliile. Aydaan horta Xirsi Cali Xaaj Xasan, Burxan Sucaad Carmiye iyo Professor Abiyan aniga ixtiraam u hayo waxaan u aaminsanahay in markii ay Jabuuti joogeen ay dowladda ku jireen waa la fuulgareeyey. Iyagiina hadlaba lagu yidhi xagga hoose waxa loo soo fadhiisiyey Goodax Barre, wasiirkii dastuurka Soomaaliland ka soo jeeda, kuwii Rabiic Xilayna oo dhalinyaradii aanuuday Hargeysa wada joognay ee reer Soomaaliland ka mid oo baarlamaanka ku jira, gabar kale oo baarlamaanka ku jirta, dad ay ku sheegeen in marna baa lagu yidhi oo idinku iyo tama. Tan guddida lagu soo daray labada xubnood iyo tan Jabuuti xubno Soomaaliland ka socday lala hadashiyey xubno kale oo Soomaaliya ka socda Soomaaliland ka soo jeeday waa same tactic kaar isku mid ay ciyaarayaan heritage iyo fiir Soomaaliya. Heritage-na halkan bay bulshadii reer Soomaaliland intay Jabuuti ugu yeedho ay soo fadhiisinaysaa bulshadii reer Soomaaliland qayb ka mid ah oo xagga Soomaaliya ka tibitay. Farmaajada halkan buu guddi ka sameynayaa, guddidii buu kusoo dhex darayaa xubno Soomaaliland ka soo jeeda, markaasuu doonayaa inay la hadlaan guddi kale oo ay Soomaaliland dirto. Waxa weeyaan waa carqalad la carqaladeynayo inay si habsami iyo niyad sameeyo ku dheehan tahay inay wada hadal loogu furmaan. Waa intaas.
شركة قضبضة كصوب حيو حقيقة لو كتري دور شوينكا الصومالي اللي لانكا قبصوه مدوني وقت قودك وقبصوه معه هي صدقة لحاجة الصومالي اللي بضبا المقراضية دانوا لك ذا هاللي شركة نوحو كدعا يسلا جبوتي وقال عين كيوهك بكدعا يسامر كلاقا هالله يو دور شويني الدموقراضية إسلا قبطها سلو بخبصي ورت الصومالية الدموقراضية باتشي داي بدبادو النفطي ومطالك هاد الكرين هيري تيجي عيد الله متكاية حوشو بدي مركا جبوتي ووطن عينو شار لهاي وولا لهين احترام بينو وحينا لكن دا عيد الباقي قلو الباقي لهاي هادي جبوتي نغيهور مرسان تهاي انا ايدان وكبع رقالها ايو انا ايدان جديد واوين ايو دكه ايو وحيا بالله عاصا إنا قلنا واحد لأنه ما تشرتها ندم كحساب تفرها بظلة حرية القول كا يدور شوي حرية حلال كيس كافر كوردم آيكون ويسمال لأنه طاي مركا لقاه الله يوم ندم كديم برديدة مركا إلى إذا لدور يشان تي سوماليات إلى عدي ديمقراطيات كهذا شو يوم ندم كدور شوي كا ويوم يدور شوي حرية حلال سومالي ولا ميال أنت هرقيسة تماطو ريس ومالنا كل هذا اللي هو بنبرة بروسيتشر كان يوم ندعم كان ديدم كوهولي نقوق بسطان. إن عبد الله الصومالي دخل كاسيس كوجت من أنا ميرش عسي شوكتاي هذا صورن كريس محمديني. محمديني بيبي كيو زبا أرتا. هذه ليلى. يوم أنت سعد ليلى هذه شوكتة صالحان كسمايو محايد المدايع. أنا يقول عبد الله يجينا في مقدشة شوية، أما هنا في تشكشية شوية محل مدايا، وحكي لي إنه مدايا هو دين تسلم كا، يوم القضاء في الصومال كان كوا ده حضرنا، إقليمي كلي سوشيالي بولات كلي، وحيلو الحياة دي فرق وين، نظام يبروسي شر يده حب نولات أيون نورهيم بتشرا، إننا قلنا نظام يبروسي شر يده حب نولات أيون نور هاي بتشرا، مبادئ نقول يعني مثلا هاي بتشرتها. مبادئ يبغى مسيه باكرة قارب دولة دي توبية كترسن قارب دولة كينيا كترسن جبوتي نوع دولة جبوتي لا يرحل لكن انت بقى مدي دني دني سومالي كل نوع شاي سومالي ده حتى بقى كل نوع ودشتي سومالي يدي اللي خلاني كري حال خاصي واحد دولة يينا بدل ما تكلم في ديستين على ما هذا نقوم بالحيرة كل سومالي ده توبية مستطاع أكثر شخص يكل ينتي جبوتي لجوجي كلمة هو كده ما شيء بها وعجلي warnay hawdadkii jibidii lixdankii kuun goobay ee midnimada shaqada Soomaaliyeed raadinayeen oo ay joogan waxaan halkan ku haynaa waxay u arkaan laablaka iyo waxa socday baldeeyada ay raadinayeen arkoogii qadiyadooda la soo qaadan waa mid mudan marka mid meesha taalay waxa weeyaan walaal shaqada Soomaaliyeed wixii midan jiray wixii lixdankii raadinayeen ku hubuunay bay weeyaan imika wax halaal iyo waxina mideeya oo aan ahay diinta islaamka iyo afka soomaaliga ay ku dhaqmayno labada qodob ay midayay xataa dadka waxyaabo fara badan ay ku kala duwanaa in abdullahi uu halka guud iyo markaas dib ay noogu soo noqon doona laakiin waxaan isweydiineynaa in Soomaaliland iyo dal Soomaaliland iyo dadkeeda inay kala socdaan maxaa sabab u ah waxa walaal sabab u ah inta barnaamij ku jiray oo ka dhawaajiyay horta mashruuca la yiraahdo inaydeen civil society reintegration project soo xalay raahdo SRB ay jiraa sidoo kale waxa jira waxa qolada heritage qayb ka tahay la yiraahdo Somali stability fund oo bil dhigay toobab ay soo sidoo washaa hotel ambassador lagu qabanayo ay dawladda Soomaaliland joojisay waxa jira marka ujeedada ugu weyn waxa weeye reintegration bulshada ee Soomaaliland iyo cidii hadba masiirkooda haysay ayaa la doonayaa in ambiguity waxaan madu la yiraahdo in lagu dhaxbeero kadibna iyaga kalsoonidooda la weeqo kadibna iyaga la iska horkeeno sidoo kale in la sameeyo wax reintegration la yiraahdo oo is dhexgalaan bulshada Soomaaliland iyo bulshada Soomaaliya joogta dawladda Jabuuti taas u beeg shaqaynaysa waxa kale oo ay heritage heshiisku yihiin ma jirto taas markay timaadana furfurankii bulshada ayaa ku xiga haddaba mid dambeysha talo waxa weeyaan bulshada bacid ba majaraha u haysa cid majaraha u haysa inaga cid majaraha u haysa masiirkeena cid baan u diibanay cidaas weyn bulshada wacyi geliso weyn bulshada ku wacyi geliso waxa aanu anagu u diibanay dib u shaahan ee intijaac siyaasi ah hadda noqoto iyo hadday
ilaalinta masayrka ummadda hadday noqoto iyo hadday isku duubnida ummadda noqotoba cid baa walaalka mas-uula cidda ka mas-uulka ah aan u baahannahay inay scientifically iyo statisticallyba inay si fiican indho soo jeedeen intay ku eegaan inay iyagu framework wanaagsan u sameeyaan kadibna bulshada saas lagu dhaqo ciddaasna cid kale maahay waxa weeyaan waa xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi xukuumadda madaxweyne muuse biixi baad moodaa inay waxyaabo fara badan oo xasaasiya uu miisaankoodana inay ka garabisay waa in waxaas dib usoo egto midda kale meesha taalaa ee aan ku darsanayaan waa qodob kale bulshada laftigeedu waa inay ogaatay in lagu dhex jiro way ku dhex jiraan calooshoodii shaqaystayaal kolba mashaariic amiinaysan looga soo dhiibayo ama wadamo aan jaar lahay ama dalkii soomaaliya ee aan muddo xorriyadeennii kala soo noqonay bulshada laftigeeda waxgaradkeeda dhallinyaradeeda aqoonyahankeedu waa inay iyaga laftigoodu waxyaabaha dhex socdaa waa inay hoos u eegaan xalka guud wuxuu noqonayaa waa in siyaasad cad ay la timaado wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda soomaaliland oo ku sahabsan qadiyadaha aanu ka hadlanay noocan oo kale ah kadibna waa intaasi bulshada lagu dhaqaa qofka muwaadinka ah ee isiraahda barbarmar dee waa inay waa inuu xeerkaasi qabtaa ilan meesha walaal dowlad baa ka jirta nidaam baa ka jira system baa ka jira inagu se muqdisho manihi meelahaani dowladuhu ka jirin baa civil society-ga la buunbuuniyaa laakiin innaga dowlad iyo sharci iyo nidaam iyo dastuur iyo xukuumad baa jirta iyo golayaal marka mowduuc aynu halkan ku haynaa ciddii uu khuseeyey oo ah wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda soomaaliland waa inay wada hadalladan ilan shaqsi magacii civil society-ga ku hadlaya kolba inama u shaqeynaya sidii maafiyadii colombiya kokaynta ibinaysa inay intay u yeedhaan hebel kale oo meel kale laga keenay jaafajirka in laydhaa maa innaga wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda soomaaliland waa inay frain u samaysa siyaasaddii arrimaha dibadda gaar ahaanta wadahadallada jamhuuriyadda soomaaliland iyo soomaaliya bulshaduna waa inay taasi u daba fadhiistaan oo ay taasi ku adeecaan si bale waa intaasu wax meesha yaalla aniga aragtideeda daawadayaal intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena aanu ku eegnay shirkii dhawaan ka dhacay dalkaasi jabuuti oo cabdiqaniin tukaliyo buugu qaatay markaasi daraasadii noogu soo sameeyey barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo lala aadan faaraha kamaradaasi waxaynu hogay daawaday waynaalacaadteen hawada isku aragneen mubaarig soomaale isla farsamadu waa mubaarig dhammaantayo isku duuban waxaanu dhammaantiin idinaga tegaynaa sidaasi iyo nabaadgelyo.